السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يا المالين وناكسن waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan muuqaalkan waxaan insha Allah ku wadaagi doonaa wiigi dhow toole trade recap-kii dhacay ayaan dib u fiirin doonaa inagoo eegaynaa bal modelkeena maxaa fursada ah ee ka baxay walow ay jiraan traders publica on groupka kusoo dirayay channelkeena telegramka iyo ka gaarka ee private-ka ardaydaba waxaan soo kala raacin doonaa maadaama ay transformation programkii inoo bilaabmay wiigii koowaad qodobadii mindsetka ahaa ardayda private-ka aan ku hadalnay celcelis ahaanna ah waxa dadka kusoo noqnoqda anigana ay soo maray ardayda qaarkoodna hadda haysta adigana laga yaabo inay ku haystaan marka insha Allah mawduucaas insha Allah isla fiirin doonaa computerka shadiisan si fiican kugu ballaarin doonaa ku share gareynaya aynu wada soconna marka hadda sad arkayso waxay hortaala waa goal bay hortaala always forex.com waan isticmaalaa waandahana waan isticmaalaa waandu gaabis iyo wax buu leeyahay labadaba waan isticmaalaa waxaana muhiim mar walba kaad isticmaalayso inuu yahay MT4 kaaga ama MT5 ka aad isticmaalayso ka xiriirka la leh inuu yahay aad iyo aad muhiima hadda u fiirsato wiigi dhow toole de wiigu sida caadiga ah wuxuu ka bilaabmaa waa Isniin up to Jimce shanta cisho weeyaan shantii cisho maalmii hore horta ma trade garayn wiigi dhow toole inkastoo bisha aakhirkeedina lagu jiray Isniintii oo kale wax fursada oo aan helay ma jirin haba yaraatee salaasadiina ma jirin suuqu meelahan waa soo qaaday oo de waa sax soo daatay maybe dadka qaar rag bay kasoo trade garaynayeen console kasoo trade garayaanba laakiin maynu trade garayn wax fursada inuu qaadanay ma jirin arbacadii baa trade aan qaatay ugu horeysay wiigi dhow toole iyo khamiistii labada cisho khamiistina dhamaadkeedii gelinkeedii dambe ayaynu fursad helnay marka already tradeska horta aynu qaadanay halkan bay ku jiraan haddaan hadda share gareeyo amba aan tago groupkeena trade idea halkan waxaad ka arkaysaa fursadaheena hadda fursaddan kale waa tii u dambeysay weega aynu qaadanay not fursaddii u dambeysay weega baxda maaha laakiin labada fursadoodba labadan bay ahayn laba cisho isku xigtay ahaayeen midi fursadan bay ahayd ta kalena fursadan bay ahayd marka live tradeskeedina waa kuwan markii aan galay iyo ardayda qaarkood ay galeen waa jira xataa fursado ay ardayda qaarkood soo direen baa jirta oo ayagu ay sameeyeen ama ay curiyeen waan soo ceshan doonaa waayo halkan bay igu soo horan yihiin dhammaan wax kasta oo aan sameeyeyba okay hadda saaxiib u fiirsato fursadahan waxay ku base gareysan yihiin wax cusub ma waa fursadihii aynu ku soo sameynay backtestingka xogteena 2025 2024 ka horba dhacayay ee suuqa ku jiray soo socodka dambe iyo bisha May iyo wixii ka dambeeyana aynu filan doono fursadda koobaad ee aan qaatay fursaddan bay ahayd maalmihii hore aan ku sheegay oo wax fursada kuma arag laakiin fursaddii koobaad aan qaatay tan bay ahayd suuqu waxa uu sameeyay Asia sorry New York high baa la qaaday dan New York markii Valabin ku qaaday high-ga yar qaaday baa isagii dib loo qaaday waxa jirta mararka qaar uu suuqu sameeyo hadda meeshan suuqa lagama trade garay oo wax lacag lagama soo gelin laakiin mararka qaar halkan laga trade gareeyo oo iyada haddana dib loo qaado dirisa model kale ayay noqotaa laakiin hadda modelkan aan ku trade garaynaya ma aha waa laakiin waa isla modeliska aynu ku trade garayno bay ka mid tahay so Asia ayuu trade ku active ahaa markii Asia lagu joogay I think waxay ahayd 3 habeenimo meelaha trade ku active ahaa laakiin anigu ma soo jeedin waliga shift buu suuqu iska sameeyay anigu suuqa waxaan imi subaxnimadii I think ma 6dii meelahaas adigu salaadii subax ka bacdi ayaan fiiriyay dan waxaan arkay Chinese karo wali active ah maadaama suuqu soo noqday Chinese ka bartan baan ka soo qaatay groupka publicana waa ku soo diray isla subaxaas dan tradeku lama warwareeginba Asia iyo London-kii baa la soo dhaqaaqay low resistance-ga hoosena TB-gan waa ahaa oo bartaas uu target-keenu ahaa so toos buu target-ka u aagay oo uu TB-ga aaday marka simply waa haddaan nimka dib ugu noqdo journal-kayga waa tradeska aan ka soo helayo ugu badan maybe de bishan tradeska aan qaatay inay ku jiraan plus ama eedu ay ka mid tahay maalinkii arbacadii waa bilaabmatay New York trade dambe aan qaatay ma jirin arbacadii waa bilaabmatay London-kii waa bilaabmay markuu London-kii sorry Asia wuu bilaabmay Mainland markuu Asia bilaabmay wax fursad maynu gelin London maynu trade garayn sababtoo ma jirin fursad London baa waxay qaaday another side kale oo aad waliba inooga fogaa maalin hore ah then halka markay qaaday New York ayaynu sugnay London wax trade maynu qaadan New York baynu sugnay
New York haddaad meesha tan hadda u fiirsato iyadana waxaa ka dhacday isla wixii hadda hore usoo dhici jiray oo kale. Trade-kii uu ka duwayay kii horeynu soo qaadanay isagu waa A+1 waana continuation oo kale like so session kan baa session hore qaaday then isagu ayaa hadda ah isolated, isaga ayaa korkiisa u protected noqon karaa. Maybe haddaad ICT concept ku trade garaysana meeshan SMT iyo waxyaabo noocaas inaad u taqaano. So halkan baa hadda ah protected oo SL-keena aynu dhiganaynaa. Lowga hoose markii la sweep gareeyay confirmation keenu sugnay then 15 minute candlekaas wixii ka dambeeyay trade-keenu waa ku jirnay oo waa trade gareynayay, trade-ka waa saarnaa. Trade-kan laakiin waxaa ku dhacday groupka public-aan oo ku soo sheegay I think inuu the trade-kan dambe hadda idin tusaya ahaaba meelahan buu ku jiraa. Okay, I think waxaan habeenkii baan ku xiray waa kan trade-kani waa kan hadda shaashadeeda u fiirsato waad arkaysaa. Gaabkan bisha horta dhamaanaysay bishan April baa dhamaadkeeda habeenkii u dambeysay bisha kalena kowda ahayd bay ahayd. So Khalid maadaama candle believe furmayo suuqu wuxuu samayn karaa wax kasta waa ka dhici karaa. So break even baan keensaday then break even baa lagaga saaray dan suuqu waa daatay laakiin bish weekend markaa waxaan anigu ku baxay 4R macnaa 4R ka hore kan dambe laakiin ma TB guma dhicin break even taas lagaga saaray. Labada trade baan weekend wax fursad ah helay. So maybe wiigaga qaar inay fursaduhu ka bataan 3-4 noqdaan, wiigaga qaarna inuu mid noqdo, wiigaga qaarna in la waayaba waa suuragal. Sababtoo ah ma jirto model everyday trade aduu waxa uu saayahay waxay noqonaysaa. Laakiin modelkani waa modelka ugu fursadaha badan markaan anigu eego modeladii hore aan soo isticmaali jiray oo dhan. Sababtoo wax kale ma aha qodobada la isticmaalayo concept-ka easy ayaa ah. Marka sida taas weeyaan. nin macallin jaacada noo dhigi jiray wuxuu oran jiray markuu concept adag oo kala dhigayo networking iyo wuxuu noo dhigi jiray wuxuu oran jiray waxaas waa piece of cake. Marka sidaas oo kale concept-kan weeyaan. Qodobka trade baa isna bartan ku jiray I think habeennimadii dambe oo suuqa xurmayay inaan saaxiibnay soo dirayay oo isna halkana isaga laftirkiisu si fiican hadii loo manage gareeyo 3R positive ah waa siinay qofka TB-na waa siinay walow suuqa xurmayay laakiin haddana dad model ka hesho way kana trade garaynayna. Marka horti weekend waa kaas waayo waxaan casharkan u duubayaa oo ugu talagalay waxaa jira arday laga yaabo inay fursadahan arkeen YouTube ka casharadeen ka daawadeen oo inay access-ka u helin access qaybteena private-ka laakiin fursadahan ka shaqeeysiin iyo fursadahan maadaama macallinku hore system-ka u sharaxay fursadihii weekii dhaweyto la dhacay ma yihiin fursado system-kii yes fursadahan hadda aragtay trade ka qaadatay commentiga ku soo qor fursadda waa kula qaatay arday ii soo direysay way jiraan qaybta public si private ay ugu soo direysay oo aan kama mid ahayn classes-keen way jireen qodobadaas aan doonayay inaan idin la wadaago. Waxaa kale oo rabaa saaxiibayaal isla mawduuceena inaynu ku darno dhowr qodob oo yaryar oo ah psychology-ga kuwaasoo aan ku falanqeynaynay class-keenii ugu horreeyay ama weekii koowaad maadaama psychology-ga physiology-ga mindset-ka waxaa xooga saaraynay aynu ka wada hadlayno arday kasta soo qoriyay dhibaatooyinka haysta. Marka qodobadii ugu badnaa ee ardaydu ay ka siman yihiin anigana ay soo maray baan rabaa inaan halkan aan kaaga sheego. Qodobka koowaad qaradaadka qofku uu sameeyo ilaa 6 qalad baan rabaa inaan kuu sheego. Waxa weeyaan 6 qalad inay ku haystaan waa laga yaabaa haddaad xalliso wax badan ku hagaagaan. Qodobka koowaad ee aniga hore haysan jiray arday badanna hadda aan ku arkay waxa kamid ah inuusan qofku haysanba modelkan uu isticmaalayo xog dhammaystiran oo ku saabsan ayaa laga yaabaa. Tusaale waxbaad isticmaashaa model 13 baad isticmaashaa ama lowan order baad isticmaashaa ama waxaad isticmaashaa nidaamkeena ama nidaam kale oo si waan u baratay baad isticmaashaa. Laakiin halkii dhibtu ka taala waxa weeye maba haysatidba wax xoga oo ku saabsan modelka aad ku trade garayso. Maxaan ka wadaa? Waa muuqaalo video maya waa backtesting. Macnaha xogaad adigu ururisay suuqa intaad jartay aad akhriday waxaan buu soo saaray waxaan baa bishan soo baxay bishan waxaan baa soo baxay xog noocaas ma hayso. Waxaad haysaa video macallimiin duubeen. System-kan macallin baa ka shaqeeyay system-ka macallin baa duubay then isaga percentage-kaas uu soo saaray baad leedahay. Video-yadaas aad dhageysataa laakiin adigu intaad suuqa wali ula tagtaad iibsatay ama FX replay ama trading view ama wax la mid ah ma haysid wax data ah. Qodobkaasi aad iyo aad buu dadka u haystaa oo problem weyn weeyaan ilaa aad xallisana waxba yaraatee ku hagaagaya ma jiraan. Qodobka labaad ee saaxiibayaal isaguna inta badan soo noqnoqda ee dad badan ku arkay aniguna ay soo haysan jiray waxa uu yahay waxaan si joogto ah u bedbedelaa risk management-kayga. Tusaale
qofku wuxuu helayaa 4 los 3 los 5 los oo xidhiidha mararka qaar oo dee suuqa waa caadadiisa u dhici karaysaa. markay taasi timaado qofku wuxuu bedelayaa riskigii uu qaadan jiray 1% buu ku trade garin jiray dan wuxuu ka dhigayaa 5 ama 4 ama 3 wax lod weyn buu ku tuuraya. taasi waxay keenaysaa in akoonkiisii uu burburo. xataa dadka qaar baa TB-ga markay TB xidhiidha helaan 4 TB 3 TB 2 TB buu helayaa dan wuxuu leeyahay akoonka hal trade ku baasi. taasina aad iyo aad bay u soo noqnoqotaa. waa qodobka labaad. qodobka kale ee isaguna yimaada waxa uu yahay qofku marka uu helo 3 los ama 4 los oo xidhiidha isla sidoo kale waxa gasho cabsi. markay cabsi gasho fursado badan oo qaadan lahaa oo saxan baa laga yaabaa inuu ka meereysto, ka khabaqo, shaki ku abuurmo, taasoo keenaysa ama qofkii ku keenaysa inay fursado badan oo saxan dhaafaan oo isagoo shakisan oo confirmation dheeraada wax doonaya halka markii hore confirmation iska ka yareynayay in ay fursadihii dhaafaan oo wax noocaas oo kale ay ku yimaadaan. marka haddaad dee data modelkaaga ka hayso ama nidaamkaaga horta ma baqanaysid because xog baad haysaa. hadda anigu tradeskan hadda qaadanayay dee meel kastoon ku arko maalin kastoon arko waan qaadanaya waqti kastoo joogaan oo waqtigii suuqu saxda ahaaya waan qaadanaya kama baqayo hataa haddaan los ku jiro because waa waxaan ogahay waan khasaari karaa waan faa'iidi karaa. labadaba suuqa waa u sameysay oo SL iyo TB waa sababta inuu galnay. qodob afraad baa isla jira oo in badan dadka ku dhaca oo ah wuxuu qofku maalinkiisa ku bilaabaa mashquul. macnaha subaxaaga hore maalinkaaga mashquul buu qofku ku bilaabayaa dadna qofkii intaasoo problem ay ku furan yihiin oo waxaasoo distraction ku furan yihiin ayaa laga yaabaa inuu fursad degdeg u qaato ama fursado badan ay ku dhaafaan dadna hadhow fursad qarada uu qaato. so maalmaha aad trade garaynayso sessionka aad trade garaynayso waxa fiican focuskaaga oo dhan because laba qalbi lihiin focuskaaga oo dhan waa inaad gelisaa chartiga suuqa eegtaa xogta ka socota waxa dhacaya waxa eegtaa. qodobka isna kale ee isna jira waxa weeyaan dad badan isna ku dhaca ama aan arkay inuu qofku akoon degdeg ku baasiyo bear week akoon baan u baasinaya bear week lacag baan ugu darayaa inay taasi ku timaado taasoo keenaysa inaad fursado badan oo qaldan iyadana aad qaadato. marka iyo degdegaan iska ilaali inaad samayso because suuqa wiigagiisu way kala duwan yihiin xaaladiisu way kala duwan yihiin. waxa laga yaabaa wiigaga qaar 6 7 8 10% wax ka badan inaad ka hesho wiigaga qaarna waxba baynaad ka weydo wiigaga qaarna adiga uu dib ku galo oo minus ku galiyo. hadda wiigan oo kale marka tradeskan anigu aan arkay aan qaatay ka hadlayo dhammaantood horta wada TB baa 3 trade baa hayeen oo mid 4 iyo mid ka kalena 3.6 waan iga yahay laakiin TB-giisu ka badnaaba iyo ka kale 3 ahaa. haddaan si sax ah u wada gal lahayn wada manage karin la wax fiican ma ka qaban lahaa. cagsigeeda jiri karta oo wiigaga qaar baa 3 trade 2 trade oo heshay labadaba la soo noqon karaya. marka waa inaanad degdegin suuq wuxuu ku siiyo inaad aragtaado nidaamkaaga raacaya. qodob kale oo isagana in badan aan arko oo ah wax aad ku trade garaynayso inuusan qofku si fiican u fahansanin. qofku wuxuu ku leeyahay maxaa isticmaashaa ICT horta ma aha strategy waa concept. marka model trading oo kale waa ka soo qaad qofka model trading ama CRT buu isticmaalaa. qofku wuxuu ku leeyahay CRT baan isticmaalaa laakiin CRT qofku ma fahansanaba saddex kandhal ka dhex dheeriyun buu yaqaanaa. marka waxaad horta isticmaalayso waxay doonaan ha noqdaan si fiican wada faham casharada dhigayso practice-ka ku samee wixii aad garan weydo ardayda iyo macallimiinta aad ka baratay iga saxadhay. taasina waa qodob iyo qodobka u dambeeya oo ah inaanad diiwaan gelin qaladaadkaaga. bilaadan baynu qaldamayna fursadaha wixii naga qaldama tradeska wixii naga qaldama wixii psychology wixii technically diiwaan geli wii kasta fursadaha suuqa ka dhaca qor waxaad dareemaysaa qor qaladaadka aad samaysay qor. taasina waxay kuu noqonaysaa data xog aad hayso xogtaasoo kaa caawinaysa go'aanada dambe ee aad qaadanayso oo dhan ay kaa caawin doontaa oo adigay aad iyo aad ku anfici doontaa. waxaa kusoo gabagabaynayaa markaa oo taskii xalay nagu jirtay maxaa ay tahay go'aanka aad qaadanayso ama hal go'aanood bedelaysa muxuu yahay. marka waxa muhiim ah go'aankaas inuu xidhiidh la leeyahay qodobadan ama dhibaatooyinkan ku haysta. marka go'aankaas ugu muhiimsan ee xogta marka la isku soo ururiyo go'aanada aad qaadanayso oo dhan ama dhammaanteen ina wada taaban karaya wuxuu noqonayaa waxaan joojinayaa wax kasta oo aan bartay ama aan ogahay inaanan guul ku gaadhin. simply waxaan joojinayaa wax kasta
oo aan bartay ama ogaaday inaanan guul ku gaadhin maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah qodobadan aynu kasoo hadlo oo dhan tusaale imika dhammaanteen haddaynu su-aal isweydiino oo ah ma jiraa qof hal fursad intuu wiiga dhan sugo halkaa fursad la eeganaya suuqa oo fursaddaasi boqolkiiba boqol ku weyn garanaya ma jiro ma jiraa qof marka uu 3 4 5 xiriira galo trade weyn lacag badan gelinaya dhammaan khasaarihii oo dhan soo recover garaynaya haddaad maanta samayso waa kuu shaqayn karaysaa kuma lii kuma shaqaynayso maybe anigaba way soo shaqaysay mararka qaar dee laakiin maalinkay kugu dhacdo dhabarkay kaa jebinaysaa maxaa markaa fiican mar haddaad los ku jirto kad sameeyo loskaaga yaree labada because halkaagii caadiga ha kaale markaad halkaagii soo gaadho processkaaga haddana hore ka sii bilow marka wax kastood ogtahay saaxiib inaanay guul kuu keenin ama aad soo aragtay amba laguu sheegay iska jooji waxaa ka mid a backtesting la'aanta waxaa ka mid a waxaad ku tirargaraysa inaanad fahansanin waxaa ka mid a nidaamkaaga ruleskiisa oo kala dhiman inaad fursadaha qaadato waxaa ka mid a way badan yihiin marka waad ogtahay because suuqan qof kasta oo ku jira waxaan israadaa maba fiicnaba qofkii wax loo sheego sababtoo ah qof kasta suuqan isagaa maajuur ka dhiga isagaa qaangaadh ka dhiga isagaa haddii waxa aad samayn layd ku baraya automatic buu kuu baraya because waa wax maalin kasta dhacaya dee qolkaad maalin kasta ama gurigiina dee luuq kasta iyo wax kastuu leeyahay waa taqaanaa sababtan wax kale maahe everyday waad soo gelaysaa waad baxaysaa waad halka suuqana waa saas oo kale marka isagaa suuqan ku tababaraya laakiin adiguna tababarkaas si rasmi u qaado meeshaad mar ku jabta laba ku jabta saddex ku jabta ku noqon ka dhac fahmaysaa marka muuqaalka yar kooban baan doonayay inaan idinla wadaago dhammaan akhyaarta kala duwan wixii su'aalana commentigaad igula wadaagi karaysaa haddii aad mentorshipka qaybtan hadda bilaamatay aad rabto inaad technicalitygeeda iyo qaybta psychologyga labadaba aad nagala mid noqoto oo aad ka faa'iidaysatana waad kasoo biiri karaysaa waad ka mid noqon karaysaa aad baan kusoo dhaweynayaa marka insha allah intaynu muuqaalka kale isku arki doono intaasina muuqaalka ku gabagabaynaynaa muuqaalkana laygare sidii youtuberskaan u hadlo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu